marka waan idinku soo dhaweynayaa, waan idinku wareejinayaa xoolahaasi. Madaxweynahana idin soo dhiibay. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayay oo maalintii 2:00 shaqada ku jooga magaalada Boorma ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa madaxweynaha Soomaaliland uu maanta 3 neef oo geel ugu deeqay isbitaalka guud ee magaalada Boorma, isbitaalka dhimirka iyo xabsiga dhexe ee gobolkani Awdal. Waxaana goobjoogaha goobta lagu wareejinayay deeqdaasi xoolaha agaasimaha madaxweynaha Soomaaliland Maxamed Cali Bile, mayorka magaalada Boorma Maxamed Axmed Wasame Barade, talyaxiinka ciidanka asluubta ee gobolka Awdal iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka Boorma. ugu horreyn waxaa kaasi ka hadlay Maxamed Cali Bile, agaasimaha guud ee madaxweynaha Soomaaliland oo fariin ka bixiyay deeqdani xoolaha. Waxaana uu yiri: saaka waxaan halkan isugu nimid in 3 neef oo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada Boorama, isbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada Boorama. Taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay ee magaalada joogay oo muddo 3 maalmood magaalada safar shaqo u joogay, oo madaxweynuhuna gartay in dadkaasi jilicsan la siiyo nafaqo. marka 3 geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda Boorama iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka asluubta oo isaguna halkan inala jooga. Isuduwiye caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa isna inala jooga, madaxdii kale gobolka iyo madaxtooyaduna way inala joogaan, Cabdirasaaq iyo Maxamed Sheekh Daahir. marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaadhsiiyo nafaqadaasi 3 geela loo qaybiyo 3 meelood oo ah isbitaalka guud, jeelka iyo isbitaalka dhimirka. marka waan idinku soo dhaweynayaa, waan idinku wareejinayaa xoolahaasi. madaxweynahana idin soo dhiibay. arrinkaasina waa kolley waa si caada ahayd oo markasta madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan. marka insha allah waxaan rajaynayna in dhaqankaasi sii socdo oo markasta magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waan loo gargaaro. marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi sacaadatu meyer iyo taliye ku-xigeenka iyo sidowaha caafimaadkaba iga gudooma. intaasi kadib waxaa hadalka qaatay maayorka magaalada Boorama Maxamed Axmed Wasame Barade. waxaan uga mahadnaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi deeqdani xoolahee maanta ugu deeqay isbitaalka Boorama iyo xabsiga dhexe ee gobolkani Awdal. waxaana uu yiri: ilaahay baa mahad iska leh, maanta waxaan kala wareegnay 3 neef ee geel ah oo madaxweynaha oo safar shaqo Boorama ku joogay uu ku wareejiyay dadkaa jilicsan leh, ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba, dadka dhakhtarka jiifa xanuunsanaya, iyo dadka xidhan ee jeelka. marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay Maxamed Cali Bile, agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxay nala joogay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, taliye ku-xigeenkii jeelka. waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waana dhaqan hore u soo jiray. waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha. Mustafa Carale, Aerial TV, Boorama.